Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kormeeray deegaanada Ceelof Weyn, Garada, Yuubey, Bir Xamar, Hadaftimo iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfurta Bariga iyo Galbeedka Sanaaga, kuwaas oo ay ka socoto hawlaha kaar qaybinta codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland oo qaadashadeedu maalintii shanaad fooda la gashay. Waxana deegaanadaasi komishanku marayeen gebi ahaanba si amsabeen uga socotay qaadashada kaarka codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaaga. Qaar ka mid ah gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo iyagu kormeerkaasi sameynayay ayaa intii ay ku jireen kormeerkooda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa digbada ka dhacday inay ka shaqeeyaan oo ka hawlgalaan. Ilaahay uu la qabtay, si fiican bay uga hawlgaleen, dadka way wacyigelinayeen, goobtina waanu isugu nimi. Marka waa Ilaahay mahadii ee aanu ku soo marnay goobahaas oo dhan, maxamedin tiriye ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh, labadii goobada Ceelof Weyn iyo Ceelmidgaan. Imika waxaanu ku soganahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha wada deganaa. Maanta iyagoo ku yagi ku wada jira oon idina dhexgelin ayay si gobonimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaah baynu ka baryayn halkaa inuu nagu sii wado nabad. Ilaahay baa keena cid kalema keento. Marka Ilaahay ogolaado baa nabad timaada. Ilaahay baynu ka baryayn inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo garada gabaaliyana tegi doonaa. Saasaan safar ku wadan doonaa. Kumishka qaybtii kalena waxa u baxday ilaa baran ilaa hadaftimo inay ku baxdo. Waa kormeerkayga caadiga kumisha ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaar qaybinta. Ilaa afar goobood oo horaan soo marray iyo magaalada Hadaftimo hadda aan joogno waa yaali saddex goobood oo ah baran, laba goobood oo Hadaftimo ah iyo kale iyana qolada Ceel Cad oo soo dhameysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halkaas ugu yimi. Shantii maalmood oo hore ayaa lagu jiraa oo maanta waa maalintii saddexaad, sabti, axad, isniin iyo maanta salaasa, maalintii afraad ayay weeyaan maanta. Haddii alaba qadarkeed leeyahay, waxaanu soo aragnay intii aanu soo soconay oo dhan goobuhu si fiican bay shaqadu uga socotay. Wax cilad ah ama carqalad ah oo haba yaraatay aanu kusoo aragnayna maayan jirin. Dhulka dhul baa barwaaqo ahay oo roob ka da-een oo xoogaa nagu adkaaday socodku, laakiin intii kaleto aad bay u wanaagsanayd. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidna xoog loo fara badan oo militariga ah ayaa goobtan wada ilaalinaya. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.